war murtiyeed 11ka Oktoobar 2018 shir la tashi oo socday muddadii u dhaxaysay 9kii ilaa 11kii Oktoobar 2018 laguna qabtay magaalada Garoowe ee Puntland ayaa waxa isugu yimid xubnaha madasha gudiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad xubnaha ka dowlad federaalka oo ka kooban gudiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka gudiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka gudiyada dastuurka baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xubno ka socda gudoomada baarlamaanka Puntland Jubaland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle shirka oo ahaa kii labaad ee madasha waxa furay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland mudane Axmed Cali Xaash shirka waxa diirada lagu saaray soo jeedinta 5 cutub ee hore dib u eegista loogu sameeyay waxaana natiijada shirku noqotay sidan soo socota. Kow, waxaa si rasmi ah loo daahfuray la tashiga natiijada dib u eegista cutubyada 1-5 ee dib u eegista lagu sameeyay. Labo, warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubka 1-5 ee dastuurka ku meelgaarka ah ayaa laga dhageystay gudiyada heer federaal ee soo diyaariyay cutubyada. Saddex, xubnaha madasha gudiyada dastuurku waxay ka doodeen 5 cutub ee dib u eegista lagu sameeyay waxayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan soo jeedinta gudiyada dastuurka ee heer federaal. Afar, waxaa lagu ballamay in gudiyada dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kula noqdaan baarlamaanadooda loona diyaar garoobo sidii la tashiyada loo gaarsiin lahaa golayaashooda iyo shacabka ku dhaqan Soomaaliya oo dhan. Shan, madasha gudiyada dastuurku waxay bogaadinayaan dadaalka badan ee ay sameeyeen gudiyada dastuurka ee heer federaal ee soo diyaariyay cutubyada 1 ee soo diyaariyay wax ka beddelka cutubyada 1-5 ee dastuurka iyadoo ay jirtay caqabado badan ee la xiriira geedi socodka dib u eegista dastuurka. Lix, xubnaha madashu waxay isku raaceen in la tashiyada 5 cutub loo bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Toddoba, shirka 3-aad ee madasha gudiyada dastuurku wuxuu dhici doonaa horraanta bisha Febraayo 2019 iyadoo goobta ay ka tashan doonaan xubnaha madasha. Baaq, madashu waxay baaq u soo jeedinaysaa madaxda baarlamaanada iyo fulinta ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah inay taageero wax ku ool ah ka geystaan dib u eegista dastuurka isla markaana laga fogaado wax walba oo caqabad ku noqon kara howlaha dib u eegista dastuurka. Waxayna madashu ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah inay heshiis degdeg ah ka gaaraan qodobka 14-aad ee la xiriira awood qaybsiga si looga hortago dib u dhac ku yimaada dhammaystirka cutubyada 5-ta. Mahadnaq, madasha gudiyada dastuurku waxay mahadnaq weyn u jeedinayaan dowladda Puntland gaar ahaan gudoomiyaha iyo golaha wakiilada Puntland soo dhaweynta iyo martigelinta madasha kulanka 2-aad. Waxaa sidoo kale loo mahadnaqayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay'adda UNDP iyo deeq-bixiyeyaasha kale oo ka qayb qaatay fududeynta qabsoomidda shirkan. Aad baa u mahadsantihiin. Bilaa tawfiq.